1982 ayay ahayd markii la hirgeliyay halkii ceelbiyood ay cabayeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Godona 38 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimadda gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb. Saara Sheikh Cabdullaahi Liibaan Ceelbuur waxay ka mid tahay ragada ka qayb galaysa shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusmareebka furan. Waxay iyada iyo xubno kale ay kormeer ku tageen deegaankaasi. Saara ayaa TV-ga caalamiga Universal uga warbixisay waxay ku soo arkeen Gadoon. Shal markaan tagay runtii anigu waan calool xumooda, waxaan ku calool xumooda. Hadda weligay meelahaas oo kalena ma aanan tagin, tuulooyinka ma aanan tagin. Laakiin shal markii aan tagay oo aan kormeerka ku tagay, waxaan la kulmay oo indhahaygu qabteen geel iyo dameero meeshii biyaha loogu shubi jiray. Inta tagaan bibeeshii oo maran markay fiiriyaan midba mar halkaasay tagaan baraagtaasay tagaan baraagta cabaar markay joogaan way ka soo tagaan midda kale tagaan waa dhibaato aad u weyn. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow oo ah gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb ee ay hoos tagta Godoon ayaa inoo sheegay inay jiraan tuulooyin hoos taga isla Godoon oo saameysay biyo la'aantaasi. Deegaankaas waa deegaan ballaaran, lama koobi karo inta Godoon hoos timaada oo ama tuulooyina ama magaalo ah. Waxaa ka mid ah beero bisle, beero xaadle, beer liban galle, xawaal naasa weyne, Axmed Cali, dad dubaad, meesha deegaanadaas oo dhan meesha kugu dhow oo Godoon ku dhow waxaa lagu geli jiray fuus. Caashe Maxamuud Warsame ayaa beesha caalamka iyo hay'adaha deeq bixiyaasha baaqan u jeedisay. Aan codsi dheer u jeedayaa dowladda ku meel gaarka iyo hay'adaha samfalka sida OIC oo kale sida Turkiga, inta yacni ceelasha qoda ICRC in ay si degdeg ah dadkaas ula soo gaaraan biyo la'aanta ba'ana ka jirta, in si ceelal dhaqsa ah wixii laamiga ka rogan dadka deegaankaas degan gobollada dhexe aad ay u dhib yihiin. Khaasatan meesha aan tegay waa mareer gur oo Godoon la yidhaahdaa. Dhulka si fiican uma aana kala garanayn. Waxaan raacay, waxaan ahay waftigii u soo baxay nabadaynta ka socday dhulkan ama colaadaha. Marka colaadii aan u soo baxnay, wax ka daran aan noo soo yeeray oo ah in dadkii u baaba'ayaan biyo la'aan. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.